xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay kulan bilow ah siyaasadda barakacayaasha Muqdisho. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka iyo duqa Muqdisho ayaa wadajir u daahfuray qorshaha siyaasadda barakacayaasha. Qorshaha qaran ee siyaasadaasi barakacayaasha ayaa laga tashanaya arrimaha ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha. Xubno ka socdayada caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa shirkan ka qaybgalaya. Gudoomiyaha dalada jilayaashan dowliga ahayn ee Soshensa Cismaan Taliil Shaatax oo ka qaybgalay shirkaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda siyaasadda barakacayaasha. Waxaana moodaa haddii ay sii daahdabo in dadku ay ka soo barakacay meelaha ammaanka darada ka jirto ay magaalada ka yimaadaan, ee dadkaasu noqonayaan dad magaaloobay oo magaaladii nolosha la qabsaday, ee hadhow dhibaato ku noqonayso inay noloshoodii hore ay dib ugu laabtaan. Runtiin waxaan ogsoonahay dadka meelahaas ka soo barakacay inta badan inay yihiin dadkii wax soo saarka dalkan ahaa, dadkii mataqaanaa resoursi waddankan ku dhisnaa wax ka qabanaya, haddii ahaaleed beeraha, haddii ahaaleed xoolaha. Saas darteed marka inay iyaga ay mataqaanaa ay ku daahaan magaaladii kadibna ay magaaloobaan, hadhowtina ay ku adkaateen nolosha xagga ku laabo waayaan, intana xuquuqdii ay rahaayeen ay ka waayaan, runtii waa dhibaato aada inteeda la'eg waay. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Xamse Saciid Xamse ayaa madasha ku soo bandhigay xogta barakacayaasha. IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay, cunuga IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaali u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDP-ga il raxmadaha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysan haddii la helo waa very success. Waxaan sugeen marabna magaaladan xamrin inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool maxaa la yiraahdaa banaanka Muqdisho, gudaha ku dhex nool yihiin kulligeenana. Haddaan isku midaysano aniga commitmentka aan ka qaado gudoomiyaha inaan wada shaqeyno, aan wax ka wada qabno. Problemkan waa problem anagana kulliina wada quseeyo. Waa dhegeysanaya gabadha soo istaagtay meeshaan ay ka hadlaysay dhibaatooyinka wada jiro. Dhibaatooyinka waa badan yihiin, waa in loo gigsadaa, waa inaan resilient aan noqonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo shirkaasi daahfuray ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay. Hadda ayay noo bilaabanaysaa marka shaqadii iyo ujeedooyinkii aan siyaasadda u sameynay inaan fulino, kana dhabayno, hirgelino. Si taas loo suubiyo, annaga aragtideenna waxay tahay muddo 4 sano gudahooda in shaqsi Soomaaliyeed uusan noqon barakac oo meel walba joogo uu ku noqdo gurigii uu helo hooy iyo wax halaal wixii xuquuq u yeelan karo. Siyaasadda barakacayaasha Muqdisho oo maanta la daafuray ayaa lagu qeexi doonaa qorshaha qaran ee barakacayaasha. Taasi ayaa fursad siinaysa dadka Muqdisho kusoo barakacay. Salaban Xaaji Cabdiraage, Dalsan TV, Muqdisho.